yidhi maalin maalmaha kamid ah nin dhalinyaro reer Madiina oo dhintay aaskiisii buu nabigu tagay calayhi salaatu wasalaam deenna markii qabriga la geliyey ayuu nabigu sallallahu alayhi wasalaam ul yarusatay buu nabigu dhulka ku taago wuxuu yidhi halka kii kale kaafirkii ama faajirkiina su'aal kastoo la weydiiyo wuxuu ku jawaabi doonaa la adri kama warqabi buu leeyahay alhamdulillah walaalayaal ilaahay baan ku mahadinaynaa magaalada wanaagsan ee dadkeeguna wanaagsan yihiin ee diin jacaylkuna uu ka muuqdo inaan ku kulanood annakuna nagu soo dhawaysaan innikoo aan adduunyo iyo qabiil iyo magac iyo siyaasad aana nagu soo dhawaynayn keliya aad nagu soo dhawaynaysaan diin jacayl diinteenna macaana inaga wada dhaxaysa ilaahay uu nagu deeqay islaamnimadu waa nicmad weyn oo ilaahay na siiyey weeyaan oo la doonayo dadku inay adduunyadana ay noloshoodu ku hagaajiyaan qabrigana ay ku badbaadaan aakhirana ay ku nabadgalaan laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun ilaahay jalla wacalaa qur-aanka ayuu noogu sheegay oo lahaa diinta islaamka ana inii soo dejiyey baa ilaahay yidhi qur-aanka kariimka sharaftiinnii baa ku jirta qur-aankaas afalaa tacqiluuna miyaanad caqliyeyn baa ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala cizigeenna sharafteenna karaamadeenna maamuusteenna nabadgelyadeenna horumarkeenna walaaltinimadeenna waxaa aliya waxaan khayr aan doonayno o dhan meesha ilaahay uu geliyey waa diinta islaamka ilaahayna siiyey weeyaan diintaasi waa nicmad dadka islaamnimada lagu deeqay waa inay fahmaan nicamta ilaahay nicmadii ugu weyneed inuu ilaahay ku deequ ilaahayna siiyey alyowma akmaltu lakum diinakum wa atamamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina aayaddaasi nabigeenna muxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo carafo taagan ayay dushiisa ku soo degtay maanta ayaan diintiina inii dhammaystiray baa ilaahay yidhi nicmadaydiina maanta ayaan dushiina ku taam yeelay diinta islaamkana baa ilaahay yidhi anaa inii doorto raalli inigala noqday cumar bnu khadaab allaha raalli ka noqdee ayaa nin yahuudi oo saaxiiba ay ahaayeen ayaa ku yidhi markii dambe aayadda inika inii soo degtay hadday annaka diintayada ay ku jiri lahayd maalintaasi ciid iyo farxad baa ka dhigan lahayn cumar alfaaruuq radia allaahu canhu markaabuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam markaabuu nebigu yidhi miyaynan ciiddaasi ciidul adxa aysan ahayn ciidda labaad ee muslimiintu ay leeyihiin waa ciidul adxa waa ciiddii waaga dhaweyta aan ciidnay weeyaan ciiddaasi waxaa lagu ciiday ee loo farxay wax kale maahayne waa islaamnimada ilaahay uu noo dhammaystiray diinta islaamka shareecaddeeda ilaahay noo dhammaystiray farxadda darteed baa la yidhi maalintaasi waa ciide farxa maalintii aayadda nebigeenna ku soo degaysa la dhahaa wa atmamtu calaykum nicmatiina saxaabada rasuulka radiallaahu canhum adduunyadan maanta innagu aan haysana may haysanayn laakiin waxay ku faraxsanaayeen shareecadda noloshooda lagu dhammaystiray ku faraxsanaayeen qofka bini aadanka adduunka haddii ilaahay adduunyada markay noqoto ilaahay adduunyada kuu jecel yahayna uu siiyaa kuuna jeclayna ilaahay adduunyada uu siiyaa oo nebigeenni udgoonaa sallallahu calayhi wasalam waa kii lahaa adduunyada ilaahay kuu jecel yahayna uu siin kuuna jeclayna ilaahay uu siiyaa laakiin diinta iyo iimaanka ilaahay ma siiyo ilaa qofu ilaahay jalla wacalaa uu jecel yahay mooyaane laanna diinta ayaa qiimo leh diinta ayaa ilaah agtiisa sharaf qofka bini aadamka uu ku yeelanayaa ina akramakum cinda allaahi atqaakum baa ilaahay yidhi kiina inigu maamuus badan ee inigu sharaf badan ilaahay agtii waa kiina inigu alla kacabsi badan buu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasalam markaa diinteenna islaamka ilaahay uuna siiyo ilaahay nagu deeqay sidee nolosheenna diintaasi uga muuqan lahayd alxamdulillah maanta qur-aanku waa dhammaystiran yahay oo aayadna lagama dhimin aayadna laguma kordhin karo min maalinkii nebigeenna sallallahu calayhi wasalam shareecadda lagu dhammaystiray dushiisa qur-aanka ma aragtaane waa sidiisii oo waa maxfuud akhriskiisu waa cibaado oo barashadiisu waa cibaado oo ku dhaqankiisu waa cibaado oo ku camalfalkiisu waa cibaado oo ku xukunkiisu waa cibaado qur-aanka kariimka munazalka nolosheenna sidee buu qur-aankaasi ugu dhammaystirmi lahaa
oo dadka muslimiinta u noqon lahaayeen dad muslimiin oo diinta Ilaahay ku dhaqmaayo noloshooda diini ka muuqato. Asaasiyaadka diintu ay leedahayna waa Ilaahay macrifadiisa. Asaas. Aqal walba seys buu leeyahay. Seyska diinta Islaamku waa maxay? Waa qofka muslimka inuu ahaado qof Ilaahay yaqaana, oo Ilaahay ka baqaya, oo Ilaahay rajaynaya, oo Ilaahay rumaysan. Laana haddii dadku Ilaahay Jalla wacala ay ka baqaan, ay ka cabsadaan inay Ilaahay wanaagga uu amri ku adeecaan waa u dhib yaraan. Waxay munkara Ilaahay uu ka reebay inay ka reebtoomaana bini aadamka waa u dhib yaraan. Hadduu qofku ma aragtaan ee Alla ka cabsi uusan lahayn, wixii Ilaahay ka xarimay buu qofkaasi ku dhex jiri oo ku dhex dabaalan. Oo qofka Ilaahay inuu isagoo muslima Ilaahay inuu caasiyo salaaddu ay dhaafto waxa uu sababa wax kale maahayna waa macrifada Ilaahay baa qalbigiisa ku yaraatay. Isagoo qofkani muslima inuu xaaraan u badheedhaa waxa ku yaraada qalbigiisa Ilaahay macrifadiisii. Isagoo qofkani muslima ma aragtaane dadka inuu ma aragtaane xaq darro xoolahooga uu ku dhaca waxa ugu wacan waa Ilaahay macrifadiisi baa qalbigiisa ku yaraatay. Isagoo qofkani muslima inuu dadka xantaa waxa keenaysa Ilaahay macrifadiisi baa qalbigiisa ku yaraatay. Qofkani isagoo muslima inuu dadka isku diru daradaraala noqdaa waxa keenaysa Ilaahay macrifadiisi baa qalbigiisa ku yaraatay. Inuu qofkani daalim noqdo ummadda dulmiya waxa keenaysa muslim iimaankii iyo macrifadii Ilaahay baa qalbigiisa ku yaraatay. Inuu isagoo muslim sheeganaya uu qofkani ma aragtaane uu dadka xantaa ama uu dadka xadaa waxa keenaysa waa iimaankii baa qalbigiisa ku yaraaday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa meesha u horeysa nabigu ummadda uu ka hagaajiyey meel kale ma ahayne iimaankooga ayuu nabigu ummadda uu dhisay. Oo saxaabatu rasuulillaahi waxay odhan jireen tacallamna aliimaana thumma tacallamna alqur'aana fasdadna bihi iimaana. Iimaanka ayaan baranay yidhaahdeen. Iimaanku waa maxay? Laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullaahi salallaahu calayhi wasalam ayaa 13 sanadood nebi maxamed uu saxaabadiisa qulubtooda uu ka dhaadhicinayay oo la barayay. Ilaahay baa ku abuurtay, ilaahay baa iska kaaleh. Ilaahay caza wajalla haddaad baryaysa keligii bari, haddaad cabsoon ilaahay ka baq, haddaad cid rajayn ilaahay rajee. Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii caabud oo keligii raali geli. 13 sano laga dhaadhicinayay, ilaahay ka cabso. Saxaabadu markaasay odhan jireen iimaanka ayaan barannay, kadibna qur'aanka ayaan markii dambena aan barannay. Qur'aanka barashadiisii dambena waxaa noogu biiray bay dhahdeen iimaanka ayaa nooga ziyaaday. Masaajidka dhexdeeda nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iyaka oo jooga ilaahay buu xasuusiyo, aakhiradu xasuusiyey, oo shariicada islaamku bari ku bari jiray masjidka dhexdeeda. Suuqyada saxaabadu ay joogaan suuqa ayagoo joogana iimaanka ayuu nabigu barayo, islaamnimada ayuu barayay. Oo maalin maalmaha kamida suuqa Madiina nabigeenu sallallahu alayhi wasallam isagoo dhex socda ayuu orgi yar oo maaragtaane oo dhaga yaryar oo meyda oo bakhti oo dariiqa yaalabu nabigu dul joogsaday. Dadna nabigu sidaa intuu u soo qaaday buu yidhi ayaa orgigan yar maaragtaane iga iibsanaya oo dirham iga siisanaya. Saxaabadu waxay yidhaahdeen nabi allow waa meyd, waa meyd, waa wax dhinsana maxaaban ka dhignaa. Markaasuu nabigu haddana ku yidhi man yakuun ayaa haddana bilaash ku qaadanaya oo bilaa lacag igaga qaadanaya orgigan yar ee dhagaha yaryar la ee meydka. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen kan dhagaha yaryar la agsayada ceeb uuba ka yahoo, haddii maaragtaane uu nool yahayna bilaash kuma qaadaneen. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam orgigan yar ee dhukan ee dhagaha yaryar la ee meydka xikmadda uga jeeda baldhagaysta. Waxa uu nabigu dhifa wallaahi baan ku dhaartee la dunyaa ahwanu cala allaahi min haada calaykum, orgigaa yar ee meydka sida agtiisa agtiina uusan qiimaba u lahayn uu qiimo ugu fadhin ayaad adduunka dhan aad arkaysaan ee ilaahay agtiisa ugala qiimo naqan tahay buu rasuulku yidhi. Suuqa nebigu isagoo marayana saxaabadiisa uu wacdiyey, qaabuuraha dushooda nebigu calayhi salaatu wasalaamna saxaabada uu ku wacdiyey. Maalin maalmaha kamida nin dhallinyaro ree Madiina oo dhintay aaskiisii buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markii qabriga la geliyey ayuu nebigu sallallahu calayhi wasalaam ul yaruusatay buu nebigu dhulka ku taago wuxuu yidhi istaqfiruu li akhiikum wasaluu lahu tathbiita fa innahu alaana yus'al, walaalkiin dembi dhaaf ilaahay u weydiiya. Hadda ayaa su'aashii qabriga la weydiinayaaye in qowlka xaqa lagu sugana ilaahay uga barya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qabuuraha dusheedu nebigu ummadda ku wacdinayay. Markaabuu nebigu isagoo hadalkii sii wata wuxuu yidhi laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deedna way soo fadhiisanayaan, waxay weydiinayaan 3 su'aalood. Man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka, rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa, ayaa ku rabaynayay,
ayaa ku arsaaqayay, ayaad macbuud ka dhigatood caabudaysay, ayaad baahidaadii baryadaada u sheeganeysay. Man nabiyuka, nabigaagu ayuu ahaa, mucallimkaaga ayuu ahaayo, ayaad dhaqan iyo maaragtaana iyo nolol ku dayashadeed ayaad kaga dayanaysay. Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd baa la odhan doonaa. Marka qofkii muuminkii ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caabuday, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo yaqaanay, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raali gelinayay, ee adduunka dusheeda nabigiisa Muxammed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisi iyo sunnadiisii la yimiday, waxa uu odhan doonaa rabbigay waa Allah, diintayduna waa Islaam, nabigaygii waa Muxammed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii Ilaahay buu odhan doonaa, kanadii way diineysaan, waa rasuulkaygii Muxammed calayhi salaatu wasalaam. Waaka Ilaahay qur-aanka ku lahaa, yuthabbitu Allahu alladiina aamanuu bilqawli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi lakhira wayudilu llahu aldaalimiina wayafcalu llahu maa yashaa. Ilaahay caza wajalla dadkii muuminiinta ahaa ee adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo cabsan jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku baryi jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raali gelin jiray dariiqa nebiga soo raacay, ee diintooda Islaamka intay barteenna ku dhaqmayay ka shaqaynayay, saddexdaa su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo, Ilaahay baa u fudaydin doono, Ilaahay baa qowlka xaqa ku sugi doona baa la yidhi. Laanna su'aalaha muuminku markuu ka jawaabo ayaa xagga samada laga dhawaaqi doonaayo la odhan doonaa, an sadaqa cabdii addoonkayga run buu sheegay, afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla, walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaado u xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura baa la odhan doonaa, halkaa jannadiisii ha ka daawadee. Deedna qabriga dhexdeeda muuminku uu ku seexanayaa, jiifka qabriga dhexdeeda muuminku maalinta uu ku jiifsado, maalinka waa beriga qiyaamaha buu qabriga ka soo baxayaayo ogaada. Halka kii kale kaafirkii ama faajirkiina su'aal kastoo la weydiiyo wuxuu ku jawaabi doonaa, laa adri, haha laa adri, kama warqabi buu leeyahay, kama warqabi buu leeyahay. Deedna markaasaa la odhan doonaa, laa darayta walaa talayta walaa htadayta, ereyga iyo su'aasha qabrigee lagu weydiiyey, ilaahay xaqa kama dhawaajiyo, ilaahay dariiqa xaqa mustaqiimkana kuguma hadeeyo, laa darayta ilaahayna kuma ogeysiiyo, malaa'igtu madaraq xadiida ayay wadaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mar hadday ku dhiftaan dhulka ayuu 70 xusul buu dhulka quusayaa uu galayaa, deedna inta uu ka soo baxayana madaraq ay soo qaadanayaan way ku celinayaan, cadaabkiisa ilaa qiyaamaha waa sidaasuu rasuulku yidhi. Marka cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo walaalayaal. Qofka waxa soo socda aanan ogeyn, waxa maanta adduunyada ka dhacayana ma ogaan kari ogow, waa meesha soomaalideennu ay tidhaahdo waxa soo socda qofka aanan garan, waxa joogana maanta ma garan ma garto. Labadan indhooda kugu taalla ayuhal muslim, ayatuhal muslima, labadan indhooda kugu taalla waxaa loogu talagalay in la adduunyadaada ku eego, in la aakhirada ku eego, meel dheer ka fikir, meel dheer ka fikir. Oo ilaahay caza wajalla, ahal maamin annaasu niyaamun wa idaa maatu intabahu, dadku way hurdaan maanta, way hurdaan, goormay jeefkii hurdada ka kacayaan, maalintay dhintaan ee qabriga la geliyo qof walba hurdada ka soo kici doonaa. Laa qabiil baa ku raaci, walaa ubad baa ku raaci, walaa dhaqaalaa ku raaci, walaa siyaasad baa ku raaci, walaa jaamacad iyo dibloomkaad dhiganaysay baa ku raaci, walaa aqaladaad dhisatay baa ku raaci. Aaway dadkii magaaladan asaaska u ahaa dhisay ee soo asaasay, mee cidba kama noolo maanta, halkaa iyakuba ay mareen baan inakuna ay mari doonaa. Marka adduunyadan inta aan joogno 60 sano 70 sano layna soo siiyey, Ilaahayna abuuray, han caabudno oo Ilaahay ha ka cabsanno, oo cabsida Ilaahay haddii laynaga helo walaalayaal, nolosheena adduunyada ku barakoobi. Walaw anna ahla alqura aamanuu wattaqaw la fataxna calayhim barakaatin min assamaa'i wal ard, qaryad walba dadkaygu hadday Ilaahay aaminaan oo Ilaahay ay ka baqaan, hadday Ilaahay aaminaan oo wixii Ilaahay wanaagay farayn ay la yimaadaan oo Ilaahay ka baqaan, oo macsiyada xaaraanta iyo fisqiga iyo fujuurka ay ka baqaan, oo cadaabka Ilaahay daba socda ay kaga baqaan, barakaatu samaa'i wal ardi baan u furaynaaba Ilaahay. Maxaa maanta ummaddeennu marna la qaxaysaa, marna la cabsoonayaan, mar abaar inoogu dhacaysa, mar qaxooti u noqonayaan? Wax kale maaha walaalayaal, waa dunuubta innaku aan geysanay weeyaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kahiir, ilaahay baa qur-aanka inoogu sheega oo leh, adduunka korkeega intaad joogtaan balaayo iyo masiiba inuguma dhacdo, ilaa balaayo iyo masiiba hadday inagu dhacdo waa waxaad gacmihiina ku geysateen baa ilaahay yidhaahdaa, inta badanna waaba naga cafinaa baa ilaahay, oo naguma soo celina cuquubadiina.
ilaahay waa raxiim waa naxariis badan yahay ilaahay uu noo naxariistaa mar walba oo raxmadiisa waraxmatii sabaqat qadabi ina raxmatii taqlibu qadabi waraxmatii wasicat kulla shay aabaheen aadam calayhi salaam markii suuraddiisa la sawiray la joojiyey ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi indhihiisa waxay indhaha wuxuu ku hayay baa la yidhi carshigu eegayaa la yidhi wuxuu arkay aayadda qur-aanka oo carshiga ku qoran aayaddee in waraxmatii wasicat kulla shay ilaahay baa la naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa ilaahay yidhi ilaahay waa raxmaan waa raxiim waa kafuur waa shakuur waa cafuw waa kariim waa xaliim waa sataar bal magacda ilaahay eeg waa raxmaan adduunka inta la joogo waa ka naxariistiisu khalaaiqdoo dhan ay gaadhay ee gaalka gaalkuna naxariistiisa uu ku seexanayo ee gaalka gaalku dhalayna maaratana naxariista ilaahay roobka ugu da'aayo ee gaalku gaalka dhalayna uu nabadgelyada ugu ciyaaraayo ee gaalku gaalka uu dhalayna biyaha uu ku cabaayo ee gaalka gaalku uu dhalayna hawadii oksijiinka uu ku helaayo waa raxmaan ilaahay caza wajal araxmaan الرحمن سقال يا سقاشك مقع إلهي مقع اسم الذات مويانا مقع الله بعد سفوي كحجة الرحمن بالله قبل الرحمن وكان الرحمة دي سو عالم كورنا أيوة قادي بقولنا حريصا إلهي جل وعلا أيو أبو ريب نبي قولي هل رحمة أدونك إلهي أسود دعيي سقال يا سقاشك كرنا مالك قيامها أيا إلهي أدرك تو أدومه سا أدومه سا مؤمنين تو إلهي يقولنا حريصا دون أبو رسول الله صلى الله عليه وسلم hal naxariisa ayaa khalaaiqda adduunka oo dhan deeqday oo gaadhay oo hooyadu ilmaha ugu naxariisanaysa oo libaaxu ilmihiisa ugu naxariisanaya oo dhurwaagu ilmihiisa ugu naxariisanaya oo bisadu ilmahayga ugu naxariisanaysa oo ayadu ilmahayga ugu naxariisanaysa oo shimbirtu ilmahayga ugu naxariisanaysa hal naxariisa adduunka oo dhan u gaadhay walaalayaal sagaal iyo sagaashankii kale waa maxay waa naxariista ilaahay maalinka qiyaamaha addoomihiisa muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ilaahay ugu naxariisan doono weeyaan arraxiim arraxmaanu arraxiim alcafuw cafuw macnaheegu waa maxay waa ka mar walba addoomihiisu dembi kasta ay galaan aanan ku qabana iska dhaafo weeyaan naxariista ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi malaga khayrka qoraaya khayr markaad samayso ama khayr aad ku hadasho isla markaaba uu qoraa baa la yidhi laakiin malaga dembiga qoraaya markuu gaf kaa dhaco hadal yaroo maala yacni yaa kaa dhacay isha ayaa meel qalada kaaga dhacday dhagta ayaa wax yaroo qalada ayay maqashay gafafkaa yaryaree kaa dhaca markuu dembi kaa dhaco malaga dunuubta qora markuu idhahda ha qortid malagii khayrka qorayay baa kule ka joog ka joog ha qorin sababtu waa maxay bilow ilaahay u soo noqoy bilow astaqfirullah odhay bilow ka toobadkeen lix saacadood baa loo kaadiyaa baa la yidhi lix saacadood ayaa loo kaadiyaa qofka muuminkee gafka uu ka dhacay bal inuu gafka ka soo noqdo ilaahay u soo noqdo waa cafuw waa kariim ilaahay kariim waa kee waa deeq bixiye badane weeyaan kariim deeq bixiye badane saaka inteena halkaa fadhida caafimaad baan la soo kacnay lixaadkii kuu dhammaystiran baad la soo kacday haddii nicmad kastoo ilaahay uu ina siiyo la odhan lahaa bal ka warrama lacag ka bixiya oo indhaha araga lacag ka bixiya oo dhagaha lacag ka bixiya oo hadalka lacag ka bixiya oo socodka lacag ka bixiya oo gacantanaad isticmaalaysa lacag ka bixi oo hawada lacag ka bixi oo biyaha macaan lacag ka bixi moobeelka gacanta aad ku sidataan haddii rasiid lacagta hadday ka dhammaato uusdaminayaayo maaragtaana kuu soo dhici maayo kuuna soo dhici maayo hadalla kaa bixi maayo bal ka warrama haddii la odhan lahaa indhahaaga lacag haddaad ku shuban weydo indhahaaga way kaa damayaan oo hadalku waa iska kaa taagayaa oo maqalku uu istaagayaa oo socodku uu istaagayaa halkee bini aadanku lacag ay ka keeni lahayn bal ka warrama ilaahay raxmadiisa ku soconaa waa kariim waaga inoo baryay ilaahay amarkiisu inooga baryay nebigeennu wakiilaha calayhi salaatu wasalaam man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiriha qofka waagu u baryay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam isagiiyo reerkiisii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii oo nabad qaba iyo jirhkiisii oo caafimaad qaba oo meelna ay xanuunaynin iyo quutalyo maalinka wuxuu cunayayna haysta buu nebigu yidhi saddexdaa nicmadood qofka ku waabariista buu nebigu yidhi nicmaddii adduunyada taallo dhan qofka waa la siiyo waxba kama hadhin amni buu ku waabariistay caafimaad buu la waabariistay arsaaqad badan uu bila cunaya maahe quutalyo wixii maanta adiga ubadkaagu aad cuni lahaydeen ilaa cashada
صدح دان نعمدات بو نبي قولي عليه الصلاة والسلام قفك واقو أقبر يي نعمد الدويدة تالي أعدن قفك والسيب رسولك وما بكم من نعمة فمن الله أيها الإخوة نقيست ولا ليال وحا نعمد حيثنو أي نسي وربال شيخ أي نسي الله بأي نسي الله الله إلهي ما أنت دادك لكن وما يمهد نقين أقادة أفعاش إنك سوفو ليس إيا هذا الذي إنك سوبحا يا أفكي إنك سوبحا يا إيا دقنك دل يريد إنك موغضا شاكرين سيدي شاكرين تأمس عنه نعمة إلهي أكوكو نعمة يي شكر يجي سيدي للرب أمس عنه أكو نين صالحة بأ الليدي آيا أركين نين لبدا قعمات كو قوان يهين ولبدا لقودنا قوان أو إن دلو إن دهنا رحبك أركين أو جركي سنة براسي أي كود عدي هذانا كود عيسنا يا أوله الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به كثيرا من الناس إله وحكم هذا يا أبو ليه هاي بلا يبدن وأضمه سكود عدي إله أنك إجا إلى ليبا محل بنك سليه بل سفع عنه دقيس ولا ليال دقيس ولا ليال توجه نك سبالة لبدا قعمون وقعين هاي لبدا لقون وقعين هاي عندنا ما لو أرجس مشقين يو برس نجركس وكود عضو عدي هاي وحو نكاس أولي هاي إله وحكم هذيا بلا يبضن وأضومه سكود عضي أنك إغي إلى لي الله سامحل بولي هاي مركانك صالح هابا كويري ورني وأذيك بلا يدا كامقا بلا يدا كامقا ما ركتان إددتك كالكود عضي أذيك كامقا ذي الله يغم هنقى سوا بلا يدي وأذيك اللبدي قعمد وادكو إكاقو أيهين لبدي اللغودنا وإكاقو أيهين لبدي ما ركتان إندودنا واكنو مليهد markaasuu yiri waxaan ni sheegi anaa ni sheegi balaayada dadka kala ku dhacday ee aniga iga ilaaliyay man ilaahay ni sheegi dadka kala maanta quluub way leeyihiin laakiin qalbigooga ilaahay marna kuma hayaan oo qalbigooga cabsida ilaahay ma gelin oo ilaahay ma xasuustaan oo qalbiga macrifada ilaahay kuma haystaan carabna way leeyihiin carabkana ilaahay kuma xusaan oo kuma dikriyaan amma aniga ilaahay wuxuu isiiyay qalban shaakiran wa lisaanan dhaakiran ilaahay aniga wuxuu igu deeqay قلب الشاكر بإلهي.